waxaa si wanaagsan oo xasuus mudan loogu qabtay deegaanka Ceel Carfiid ee duleedka magaalada Muqdisho dhafarka siyaaradii soddonaad ee Allaha u naxariistay Macallin Cusmaan Sheekh Maxamuud Cadow. Macallimku wuxuu ahaa haldoor caan ku ahaa baridda Qur'aanka Kariimka ah, faafinta diinta Islaamka iyo tarbiyada bulshada. wuxuuna ka tirsanaa jaamacadda reer Sheekh Cali Maye isagoona door muuqda ka qaatay kobcinta cilmiga iyo akhlaaqda bulshada Soomaaliyeed. siyaaradani waxaa ka soo qayb galay jaamacooyin kala duwan oo ka tirsan dariiqada Ahmadiya, gaar ahaan Raxmaaniya, kuwaasi oo ka kala yimid magaalada Muqdisho iyo daafaheeda si ay uga qayb qaataan xuska iyo ducooyinka loo sameeyo sheekha. intii ay socotay siyaaradu waxaa halkaas lagu qabtay xilqooyin dikri alle ah oo lagu xusayay sheekha, iyadoona jaamacooyinka ka qayb galay ay si wada jir ah u muujiyeen cibaado, isxilqaan iyo walaalnimo. sidoo kale culimadii kala duwanaa ee ka soo qayb galeen ayaa goobta ka jeediyay wacdi iyo dardaaran qiimo leh, iyagoona si qoto dheer uga hadlay taariikhdii dahabiga ahayd ee uu lahaa Macallin Cusmaan, gaar ahaan doorkii ku aadanaa faafinta diinta Islaamka, barbaarinta ardayda Qur'aanka iyo adeegida bulshada. الموت باب وكل ناس داخله الموت كسو وكل ناس يا ابن آدم إنما خلقتك للآخرة وأريد منك عملا يا ابن آدم ودع الدنيا فإنك لست لها إن الدنيا فناء ولا فإنها غرارة الله أولى الله سلام أولى إلا بالرحيم سلام أولى بالرب الرحيم بالرب الرحيم الله لا من قولا بالرب الرحيم الله